يهود إسرائيل أيه ولسي وده حسوق أيه سيدو كلا دقيمها أيه كفلون أيسو ديگان ندا كتر سن مرنك قزا أيه ودباتوين أغي سن أيه دادك شعبك سيدو كلا سجارة أبيك سن أيه رولك دادك ديگان ندا سي أيكو بدينهين أما أيكو براكعين سبتالة دا أيه قوبها وخبرشادة أه ويدنك يهود أيه وير كوقع داي قوب وخبرشو أولو أليك سن جري حرون عاف مهاد halkaas oo ay ku direen ugu yaraan 30 qof oo 15 ka mid ah ay ahaayeen caruur halkaasii lagu daweynayay oo horey qaar kood u soo dhaawacmay militeriga Israa'iil waxa kale oo ay duqeyeen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan kadib markii ay ku eedeeyeen in Hezbollah ku soo rideen gantaalo markaasii ay ku direen 12 dhalinyaro ah oo ka tirsan ama ku noola magaalooyin ku yaal Falastiin gaar ahaan dhulka ay Yuhuuddu xoog ku haysato isla markaana ay maamusho iyadoo arintaas ka jawaabaysa ay duqeyn ka geysteen iskuulo iyo goobo kale oo caafimaadka ay u adeegsanayeen dadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka laguna daweynayay dad badan oo horu dhaawaceen Yuhuudda ka dagaalamaysa ama duqeynaysa dhulka Qasa waxa wararka kasoo kordhay halkeen kula wadaagi doonaa wad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سوكر ديساي اديغا كافيا بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا ايو كونتون دولار هادبا معامل كوشوبا نص دولار او هيل هل دبيع شن جي بي او اي لسعوتو 7 دقيقه ايو كونتون فرين قراله كوشوبا هل دولار او هيل 3 جي بي او اي لسعوتو 104 دقيقه ايو كونتون فرين قراله سيدو كلا معامل كوشوبا 2 دولار او هيل 6 جي بي او اي لسعوتو 208 دقيقه ايو 100 فرين قراله كوشوبا 5 دولار او هيل 17 جي بي يبر او اي لسعوتو 600 دقيقه الى 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiya blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo